كلام وعرا وناكسن دي لهان تيم باع خيارته هو ده نقل حدي داي ومركا لأي برامج كان فاقدا دور ركا قضبضا دور ركينا كما غلي دون تان وحا كمدا حقاقا فارا يميلا تريقا يتوبيا ياس كمارداي دقال كي أبي دي وقوح وصلا يا كسعونا يا عاصمة دلبادة ديغان كأحمارة عيدان كفارا يا قعانتا كودغا كمانان محابيسا ويسراكين سرسرو عيدان كاللوكتا يميلا تريقا يتوبيا كمدا سيدو كلا ديارة دهان دولية حراحين يا دقال كان سيبالا رنو وقايب قادر يا iyadoo dagaalkani uu yahay kii abid ugu cusla oo ka dhaca magaalada Gondar ilaa waqtiga ay xogaga faara ay magaaladaasi gudaha u soo galeen Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa ilaamiyay dagaal aad u culus oo sheegay dagaalkaasi inuu yeelan doono saddex waje saddexda wajina in lagu guuleysto uu rajaynayo ciidamada saraakiisha ugu sarreeya militariga Itoobiyana uu dul dhigay amarkii abid ugu cusla dagaal ka faaniye militariga Itoobiya ayaa noqonaya kii kala baxa abiy ama waa loo qus goynaya adi sabab ayaa loogu tagaya ciidamadan aadka u tirada badan ee la soo dagaal galiyo oo la kaxeynaya ayaa loogu geyn doonaa ama gabi ahaanba faaniye abiy ayaa sanadkan kala baxaya oo faana ayaa meel lagaga soo xanaya sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa qeyla dhaan weyn afka furtay asagoo sidoo kale hanjabaad u diray dowladda Soomaaliya ninka la dhaho Taya Basadan Taye ayaa mar kale qeyla dhaan weyn afka furtay isagoo dowladda Soomaaliya hanjabaad iyo weerar aggeed loogu soo gabanay ku qaaday Taliya Gafayde waa taliyaha guud ee ciidamada New Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa seefta galka kala baxay xarada garab caase sida ay nala wadaageen ehelo ka mid ah saraakiisha aadka u tirada badan oo halkaasi ku xareeyay ya Gafayde ayaa la sheegay inay abid xabsigii ugu badnaa saraakiishu ugu badnaa ay isku wareysteen oo xogga geliyo booliska sidoo kale dawladda Mareykanka iyo dawladaha reer galbeedka ayaa guud ahaanba si weyn u taageeray dalka Soomaaliya iyagoo madaxbanaanida Soomaaliya ku qeexay inay tahay mid geedka go'aan ah cidnana aan looga hibaysanaynin Soomaaliya inay ku soo xadgudubto madaxbanaanida Soomaaliya ciddii lagu soo saartana ay si wadajir ah ula dagaalami doonaan Soomaaliya ayaa taageerada abid ugu cuslayn heshay iyadoo Itoobiya gabi ahaanba loo qusgooyay madaxweynihii Jabuuti waa Ismaaciil Cumar Gelle ayaa xaaladiisa caafimaad si weyn looga dayrinaya iyadoo marba marka ka dambeysa haysa soo tarayso xaaladda caafimaad ee Cumar Gelle Cumar Gelle ayaa ahnin siyaasadda geeska ama siyaasadda Soomaalida saameyn weyn ku leh dowladda Jabuuti ayaa gabi ahaanba ku soo koobtay Cumar Gelle inuu dalka dibaddiisa u jira xaalad caafimaad ah qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa barnaamijka waxay kala qayb galayaa saaxiibkaynu Xutaani haddaynu guda galo wararkeenna oo faahfaahsan magaalada Gondar oo ah caasimadda labaad ee deegaanka Axmaarada ayaa dagaalo mashaqo ah ka soconayaan u dhaxeeya xogaga faara iyo militariga dalka Itoobiya oo weerar rogaal celis ah soo qaaday oo dhawaan gabi ahaanba gacan ku haynta magaaladaasi ay xogaga faara ay la wareegeen militariga Itoobiya oo amar dhabar ka taabadaha oo xukuumaddii markay gabi ahaanba shirki soo dhamaysay naasireed Addis Ababa dib loogu soo laabtay xogtu ay sheegtay inay Addis Ababa gantaalada faara iyo hubka ay helayaan casriga ah uu saacad kasta khatar weyn ku yahay ayaa la qaaday weerar ciriya dhula oo ka qayb qaadanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Gondar ayaa farda jahaba ka gubanaysa xogaga faar iyo militarigura dagaal mashaqa oo laisku riiqmay ayaa halkaasi ku dhex maraya xogaha deegaanka Axmaarada ka imanaya ayaa sheegaya inay faaro godad waaweyn oo halkaasi ka qodatay ay dawladdu garaacayso iyaguna ay hubka culus tuurayaan laysuna geli laayay xaaladduna ay tahay mid aan gebi ahaanba aqliga caadiga ah lagu cabiri karin waxa meesha ka socdoona lagu sheegay inuu yahay dagaalkii kala baxa saaxiibkaynu Xutaani oo barnaamijka igula sugnayaa wax ka weydiinaya dagaaladan mashaqadaha ee ka curtay markale deegaanka Axmaarada iyo dowladda oo gabi ahaanba awooddeedii ugu dambeysay isticmaalaysa kornaylka oo saacadaha soo socda yunifoonka xidhanaya furintana tagaya waa Dr. Abiy Ahmed Nuux Xutaani oo xaaladdu way sii cuslaatay
مربع مركز كذا ميزان فرحة أي كسر بحيسة قبل كحمارة الواحة كسر هذا هو هلاك أي الله وش يقول ضد كحمارة هو قحيان لأن يرى رصيد توسع أي دجال كيس كان حاضرين أيان مركز دجال كان حكورة مغضى نادي هذا يوم ما سنت هاي شدو سدا وقت هاي دجال ذني اللي بك علين تا الدولة فدرا كيتوبيا يسوق يس إذا ما ذا قبل كحمارة سدا كرنا أي دب أي دب عن أبلة وذي وحين وجن إن and faaro kumanaan ciidan ay qabatay deegaano badan oo isku ballaareysay kadib waxay dareentay Itoobiya in xaaladu ay soo xumaaneyso Abiy Ahmed wuxuu dhay ragan waa ay kugu sii xoogaysanayaan waa inaad u isticmaashaa awooddaadii ugu dambeysay marka Abiy Ahmed waxa uu rabaa in hawshan ama waxa uu ku tiri in hawsha faana iyo sheekadeedu uu iska soo xiro kadib uu arrinka banaanka uu imaado hadda waxa arkaysa in ciidamo badan la abaabulayo sidoo kalena goobaha dagaalada ay ka socdaan la geynayo Abiy Ahmed sidoo kuma qashii xitaa wuxuu rabaa inuu booqdo furimaha dagaalka taas waxay cadeynaysaa in faano ay awooddooda aad iyo aad u ballaaratay marka hore dowladda Itoobiya federaalka Itoobiya way iska dhayirsanayeen maynu u malaynayn faano in awood noocan oo kale ah ay la soo baxayso sidoo kale wararka aan ku maqlay waxay sheegayaan in faano taageero weyn ay ka helayaan ciidamada kala duwan aan ilaahay wadamada kala duwan ee Suudaan iyo sidoo kale Eritrea iyo Masar marka waxa ay dareemeen ama waxa uu dareemay Abiy Ahmed meeshii kaliya ee laga diri karo in ay tahay ee Itoobiya dhexdeeda oo lagu diro sidoo kalena siyaasad laga dhex aasaaso faanana lagu hubeeyo ama ciidamada midaysan loo abaabulo aadiyad faanana lagu hubeeyo marka faano waxaad aragtaa dee in dee ay deegaano badan qabsatay ciidamo badanna ay dee ay qabsatay sidoo kale ay xoogaysatay taasna waxa keenaysaa in halkaas siyaasad ka dhanaa wadamada dariska ay soo gashay waa mahadsantahay nuuxu waa dhab xaaladda dagaal ee ka taagan ee gobolka Axmarada marba marka ka dambeysa way ka sii daraysaa waji kale ayayna yeelanaysaa xaaladduna waxay tahay ama gabi ahaanba lagu qiyaasay inuu dagaalkan yahay dagaalkii kala baxa qoluna ay u hadhi lahayd gabi ahaanba gobolkaasi sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya ayaa si toosa ugu biiray dagaalkaasi iyagoo garaacaya gabi ahaanba xoogaga faara goobaha ay ku xoogaysan yihiin diyaaradahan ayaa si toosa uga garab dagaalamaya ciidanka dalka Itoobiya iyadoo gabi ahaanba diyaaradahani ay yihiin kuwa aan duuliyaha lahayn ee waayadii ugu dambeysayba dowladda Itoobiya ay aadka u soo gadanaysay Abiy Ahmed ayaa ku kalsoon ciidankiisa iyo diyaaradahani hadday si wada jira u dagaal galaan inay taariikh lama ilaawaan u dhigayaan xoogaga faano iyadoo diyaaradahani ay ka soo qayb qaateen dagaallo badan oo militariga Itoobiya uu la galay xoogagan hubaysan ee sida weyn ay isu hayaan militariga dalka Itoobiya sidoo kale xoogaga faara ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen saraakiil sarsare oo ka yimid Addis Ababa kana tirsan ciidamada lugta ee militariga dalka Itoobiya faara ayaa waayadan la loodin la yahay gabi ahaanna dagaalka ay ku jiraan gura waaweyn ka soo horeeya inkastoo dagaalku uu ka soconayo deegaano badan una hal furin ahayn dhowr iyo toban furimood lagu sheegay inuu ka soconayo habaab ugu xoog badnaado dhankan koonfurta Gondara Gondara ayaa noqotay goobta xoogagan ay sida ugu weyn ay u doonayaan gacan ku haynteeda inay hayaan dhanka Suudaan waa Matama Sheed iyo deegaanada kale ee loo yaqaano dhankan Alfashaqa ayaa dagaalo halaag ayaguna ka soconayaan si kastoo ha ahaataba faara taageero ayay heshay Hub Casri ayaa gacanteeda galay ciidamo badan ayay soo tababaratay hawshana sidii hore way ka duwan tahay maamulka Axmarada iyo gabi ahaanba xukunka dalka ayay doonayaan xoogagani inay si wada jira ula wareegaan haddaan dib ugu soo laabto saaxiibkaynu Nuuxtaani ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa sheegay inay qaadayaan dagaal saddex wajiga dagaalka saddex wajiga ayuu ku sheegay inuu step 1, step 2 iyo 3 uu noqonayo 1ka haddii lagu guuleysto 2 iyo 3na inay fududaanayso haddii 1kaasi la loodin waayana xaaladdu in inta laga sii xoojiyo loo baahan yahay bay ra'iisul wasaaraha Itoobiya saddexda dagaal la qaadayo ayaa cadawga waxay ugu magac daraan oo dalka Eritrea ay ku sheegeen oo ku sugan gudaha dalka Itoobiya xoogaga TPLF oo awooda la dhageysan karin gacantana ku haya gobolkii Tigray waxa halkaas ka socda dowladdu inay wax dhaba ka haynin ama xogta dhabta halkaas ka jirta oo iyadan u baahan baa la yiri in Tigray la cadeeyo waxa ay yihiin soo kale number 1 ka ayaa
xogaa gafaano oo hadaba uu socdo dagaalka abid ugu cusla jahooyin kasta ciidamada lagaga kiciyay ciidamada dagaalamaya waxa kamid ah ciidamo isku dhafa oo laga keenay dowlad deegaanada sida ay xogtu sheegayso shirki naasireed ayaa lagu go'aamiyay in step 1 ka hore faana lagu weeraro gabi ahaan xilidada loo siibo gabi ahaan laga saaro dhulka ay haystaan magacoodana laga raadiyo gobolka axmaarada meesha lambar 2 ay tahay tigray oo ahaa la jiifiyaana bannaan la toosiyaana bannaan oo aan meelo ku tirsanayn dowladdana xidhiidh la leh dagaalla kula jira waxay cadow ugu dareen xidhiidh la leh sidoo kale dowladda eritriya iyo ethoobiya oo hanjabaada culus hawada isu maraysa cadii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha ethoobiya dr abiy axmed uu ku sheegay hadday madax bannaanida ilaalin waayeen ethoobiya inay sidii khaza ay israa'iil u garaacday u garaaci doonaan caasimadda dalka eritriya hadalka abiy axmed ayay eritriyaan ku arkeen nin daad qaaday xunba cuskay oo inuu nin gacantiisa wax ku jira ahayne uu yahay af oo keliya loona baahan yahay inuu xoreeyo dhulkiisa oo dagaalla halaaga ka soconayaan meesha owale ay qudhigoodu dagaal xoogan waddo oo ay ku doonayso inay addis ababa ay kaga difaacdo xoogaga axmaarada ee karkaarada soo goostay saaxiibkii muxtana dal mar kale dib ugu laabto gafaydhe waa taliyaha guud ee liyu booliska dowlad deegaanka soomaalida ama madaxa komishineerka ee booliska deegaanka soomaalida ayaa garab case waxaa la sheegay inuu ka buuxiyey kumanaan uu ku sheegay inay amar diida sameeyeen oo liyu booliska gafaydhe ayaa sheegay inuu seefta galka kala baxay loona kala bixi doono bur iyo biyo xoogag deegaanka ubaa deegaana la soo saari doono kuwa shaqoolada wada ayaana tallaabo laga qaadi doono jeneraal gafaydhe oo lagu xanto inuu yahay nin aad u awood badan ama gebi ahaanba sharciga ciduu doonana saaro ciduu doonana fasaxa gebi ahaanna cid ka daba hadli karta inay jirin ama wax ka weydiin karta xaaladda deegaanka awood badanna ka haysta madaxweynaha deegaanka soomaalida ayay mas-uuliyiina la soo xidhiidhay iyo dad eheladaha saraakiishalkaasi waxa ay ku sheegeen inuu tacadiyo weyn ninkaasi uu ku hayo gebi ahaanba liyu booliska waa ciidan ka jira deegaanka soomaalida ama ciidanka ugu awoodda badan ee deegaanka soomaalida uu leeyahay ahaa ayaa hadda wajahaya khatar waaweyn khataraha ay wajahayaan ayaa waxaa ka mid ah dhibaatada ka taagan dalalka soomaaliya ethoobiya oo ayagu dhexda kaga jiraan aynana ka baaqsan karin inay dhankooda ay ka raacaan hase yeeshee xoogagan ayaad mooda hadda inay miyirsadeen ayna taxadar weyn ka qabaan waxa ka soconaya geeska afrika qodobada kale aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda maraykanka ayaa si weyn u taageertay dalka soomaaliya maraykanka ayaa u sheegay dalka ethoobiya inay madaxbanaanida soomaaliya muqadas tahay cid kasta oo ku xadgudubtana tallaabo sharci laga qaadi doono ethoobiya ayaa si weyn loogu qusgooyey iyadoo lagu wargeliyey in ay danaha soomaalida ay dhacdo xalisanayaan somalilan ayn ahayn xoogag ka go'an dalka soomaaliya nuxtani ayaan mar kale wax ka weydiinaya maraykanku wuxuu sheegay somalilan iyo soomaaliya inay hal dal yihiin danahoodana ay way xalisanayan ethoobiyan uun boos uga bannaaneen arrintaasi say kuula muuqatay maadaama ethoobiya ay tiri waana aqoonsanaynaa maamulka somalilan taas waxay caddaynaysaa in waddankii adduunka ugu qowdoweynaa uusan aaminsanayn wax la dhaho somalilan sidoo kalena waxa ay jab weyn ku noqonaysaa xukuumadda somalilan oo muuse biixi hogaamiyo oo marka hore dhibaatadani dhexda ka geliyey soomaaliya iyo ethoobiya haddaba soomaaliya waxay u tahay wax aad iyo aad u wanaagsan maadaama garab weyn ay ka helayso waddamada caalamka iyo kuwii dariska sababtoo ah ethoobiya in duulaan qaawan ay soo qaaday ayaa loo caddeeyey ethoobiyana iyo abiy axmed xaalad xun ayuu dhexda iska geliyey haddaba laba dhinacba waxaa faa'iido weyn qaba soomaaliya soomaaliyana guul weyn ayay u tahay in maraykanku ay taageeraan sidoo kalena ay diyaar u yihiin in ay ku garab istaagaan haddii ethoobiya ay weerar qaawan kusoo qaado soomaaliya taasna waa guul usoo heyatay soomaalidu taas ayaan ogahay waa mahadsan tahay nuuxo waa dhab arrintani soomaalida guul weyn ayay u tahay meesha dee maamulka somalilan ay arrintaasi si weyn ay oga xumaadeen inkastoo ethoobiya weli ay ku sii adkaysanayso barnaamijkeedii heshiiskii m o u da ee la gashay maamulka somalilan ayna leehin waa la dhaqan gelinaya oo sida uu sheegay abasana taya oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka ethoobiya uu sheegay marnana ethoobiya inaan arrintaasi ka laabanaynin
برامج كأنا وياهي برامج جد كجو أنا هالكي سينا وتاعن ياهي دلالك عالم عالم كا وحيسو جديان وجميع هم بنتفري ونريدها هاي توبيا وامد ايه ده كجو ايه دل يدبتون عندنا جوتا ايه وحلاقة ايه ويدين مهيو حد مدة إثيوبيا الصومالية أنا اسمه رنين وصلنا كان جميع هم با قلوا إن كبح على رد المري دانو أما قلوا إن دول خلا رسم دانو ما دام قوان كيتو بيو يعني أنا بطلتو مسكين با مسكلا فولي الصومالي دول على ضد كم مسكين ماذا إمان تيتو بيو أهم وين تاي وصومالي محاجة لي إثيوبيا بحكور يكون سكان بقول يو سديتي أنا كوس أنا كوس سكان بقول iyo kusagalba sagaashan iyo koobdi wixii korri ama kusagalba sagaashan sideedii aan dhahaba Ethiopia waxay lahaan jirtay dakado ay lahaan jirtay badda cas ama baabul mandab iyo dhukaas Ethiopia dalalka ee badaha aad ku ilaaliya ay qayb ka ahayd laakiin intii nimankii jamhuuriyadda shacabiga uu gaaminay siyaasada fowarka iyo Malik Zanawi bas mar yaas tiib la gaaminay oo jamhuuriyadda ay ahaayeen weerarkii dagaalkii la galay dawladda Mengistu ay gabi ahaan dhukaas laga soo markii dawladda dhacdayna labadii jamhuuriyad ee waxay ku kala qaybsameen Eritrea ay sheegtay dhulkooda inay goosanayaan malisna uu yiri Ethiopia inteeda kaleete ida ariga aan si xukuma inkastoo malis markaas uu ka diiday weerar rogaal cilsan uu ku qaaday soo Ethiopia kala jeeyay gabihan uu ku guul dareystay nimankii shacabiga ayuna ay sidaas xurriyadda ku qaateen dalkooda inay ku xoreysteen caalamkan uu sidaas ku aqoonsaday markay Ethiopia mar kale مصر علينا كت صوتة حوجاس وكتر شدن وحكتر شدن على وجوده مليون أسكار حكبرنا يا سمايستن كمان دوس هو بيسن دا على لما شد وديارسن وده من أيام في الجيل كوا يامه ويو يتوبيا دا تقدر تقول كرايا أنتي سبلا حاجة عن تقوى إذا ماذا من تريا دل كإريتريا أيام مامورة أيام أنا كوا أمر تاجلي عشرة كقال إذا ماذا يتوبيا مالك تقول كريس كسميان سيد أي يتوبيا دا سمارة دا إذا ما تدق وحيسو aya iyo waxa ay gudaha dhibaato ku hayeen Eritreaanku iska daa dhulkooda oo lagu duulee waxaan cagta la gelin karin dhulka ay kaga sugeen Ethiopia waa tay sheegtay Eritrea inay dhul ay dhulka ay joogto ayay dhul Ethiopia sheegtay waxa ku tiri dhulka anaga iska leh waana difaaca Eritrea bay tiri marka Ethiopia hadda abi qeyl aan ka soo baxaysi u dhahay Eritrea hadda madax banaanadana ilaalin weydo waxaanu ku qaadaynaa weerar aan la mahadin doonin oo waxaanu ka dhigaynaa Gaza oo waxay waxaas oo dhan waa xanuunka iyo kulaylka iyo xubnihii xisbiga oo dhahaya ra'iisul wasaaraha waxa lagu dhaariyay madaxbanaanida dalka dalkii qayb aan la haystaa dadka ciidamashay ayaa dhibaateynaya ma talaabo qaadin marka odaygu aad buu suqan ganinaya waa Dr. Abiy Ahmed ee nuux wadanku soo laabto gabagabada warkeena ayaa joognaa Ismaaciil Umar Geele waa ninka ugu saameynta badan Soomaalida waa ninka la dhigi karo siyaasadan casriga ah ama waqtigan aan joogno Soomaalida waa ninka ugu tunka weyn ee Soomaaliga siyaasiga waa nin u soo joogay waxyaabo badan waa ninkii asagu gundhiga u ahaa in maanta waxa dawlad koonfurta Soomaaliya ka jira ee dawladda ah ama dawladda Soomaaliyeeda hadda adduunku aqoonsan yahay ninkii ka dambeeyay in Soomaaliya soo keeno oo maanta wax uun heshiis lagu yahay oo mucjahar joogta la asaas waa ninka carta gogosha dhigay ee Soomaaliya oo dhan isugu yeeray halkaana ku walaalayay waxna wada qaybsada dib isugu soo laabtay maadaama dawladdiina burburtay waa in la doortay 1999 la doortay ilaa waqtigan oo maanta joogno yuu madaxweyne ugu magacaabay dalkaas Jabuuti odaygii saasa ee siyaasadda Soomaalidana lagu xasilay weyn ugu jiray ee la dhahaba dawladda Soomaaliya waxa la hadda dawladda Xasan Sheekha joogta siyaasadeed aabu ka yahay walaal saga aabba ka aba amar ugu xun asagu oo galay maba sameyn kara baa la dhaa inkastoo dawladda farmaajo ay SPIS dagaaleen farmaajana uu ka khilaaf weyn u dhex yaalay laakiin Umar Geele Xasan saaxiibo weyn bulaya odayg waxa uu sanyaal yiraahay caafimaad odayg waxa la sheegay inuu isbitaal ku jiro waayadan bal la qarinayay dhalaha Umar Geele dalka dibadiisu jira laakiin xogtu waxay soo baxday inuu Umar Geele uu aad u xanuunsan yahay xataa ay soo jeediyeen mala dawladda Jabuuti gacanta ku hayay San Francisco ee dawladdi kale ama saldhigada halkaas ku lahaa in Jabuuti doorasho laga qabto oo Umar Geele kamid ahayn Umar Geele miyuu dhintay miyuu nool yahay maxaan xukunka hayna soo dhowban sida waad yahay ay u maasan tahay Ismaaciil Umar Geele madaxweynihii Jabuuti
waxaad ogtahay in baraha bulshada la isla dhaxmariyay in madaxweynuhu uu dhintay sidoo kalena uu geeriyooday haddaba ehelkiisa iyo qaraawadiisa weli wax faahfaahin arrintaasi kama aysan sheegin sidoo kalena kama aysan hadlin ma ayna xaqiijin in madaxweynuhu u geeriyooday wararka been abuurka ah ee baraha bulshada la marinayo waxaa ka dambeeyo rag isaga mucaarad ku ah sidoo kalena aad iyo aad u dhalalsanaa xukuumaddii uu intaasoo sano soo hayay aad iyo aad cumucaali geele keliya waxaynu ogeyn in waddanka jarmalka loo qaaday xaalada caafimaad loo qaaday uuna halkaasi ku xanuunsan yahay balse wararka sheegaya inuu dhinto waa warar been abuur ah sidoo kalena mucaaradkiisu ay wadaan ay baahiyeen mucaaradada waxaa ka mid ah dad waxaa jiro oo yurubta iyo meelahaasi ku nool aanu ku nooleyn jabuuti dhexdeedu sidoo kalena dhowr jeer dhaliilo usoo jeediyey cusmaaciil cumar geele madaxweynaha isagoo iyagoo ku dhahay madaxweynuhu waa dictator isagoo keliya ayaa isdoorta haddaba waxa ay rabaan in xasarad ay abuuraan sidoo kalena khalkhal waddanka ay geliyaan haddii uu cusmaaciil cumar geele uu geeriyooday warbaahinada caalamka ayaa tabini lahaa sidoo kalena ehelkiisa ayaa xaqiijini lahaa oo qof geeriyooday geeridiisa wax laga qarinayo male ilan xilligii uu taagan yahay cusmaaciil cumar geele waanu garanaynaa haddaba wararkaasi waa warar been abuur ah dadka daawadayaasha waxa u sheegaynaa in waxba aysan ka jirin cusmaaciil cumar geelena inuu xanuunsan yahay oo keliya ayaa la xaqiijiyey lakin aad iyo aad weliba xaalado caafimaad waxa uu ugu maqan yahay waddanka jarmalka laakiin xaaladaha kale ee la sheegayay ee ah in waa wax ka jiro male haddaba waa uun warbaahinta iyo sidoo kale mediaha oo been laysla dhexmaray aad iyo aad buu u mahadsan yahay nuux taani waxaan rajaynaynaa cumar geelle inuu ilaahay uga boodho xanuunkaasi unana caafimaado waa oday soomaaliyeed barnaamijka sii sheer garaya meel fogna gaarsiiya barnaamijkani gebi ahaanba intaasi ayaan ku soo gunaanudaynaa intaan barnaamijkan barnaamij lamid aha ku kulmi doono sidaa iyo nabadgelyo.